Komishanka Doorashooyinka Soomaaliland ayaa waxay maanta magaalada Boorama ka kala direen gaadiidkii iyo shaqaalihii ka hawlgalay goobaha kaadh qaybinta oo 12 bishan si rasmi ah uga furmi doona guud ahaan ba deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal oo ku beegan maalinta Bariya waxana kala dirista shaqaalaha iyo gaadiidka komishanka goobjoogaha gudoomiye ku xigeenka gudiga komishanka doorashooyinka Soomaaliland Commissioner Mustafa Dahir Dawel, Commissioner Mother, Mazuliyinka oo ka socda isla Commissionka, Gudoomiyaha Commissionka Doorashooyinka Gobolka Awdal, Gudoomiyaha Gobolka Awdal iyo Mazuliyinka socda asxaabta qaranka, kuwaas oo dhammaantood bulshada ugu baaqay inay qaataan kaadhka cod bixinta, isla markaana ay ka taxadaraan saameynta caabuqa COVID-19, waxana ugu horreyntii halkaas ka hadlay Gudoomiyaha Commissionka Doorashooyinka Gobolka Awdal. Waxaan halkan jaamacadda Amuud ka anba bixinaynaa dhammaan hawlwadeenadii guddiga doorashooyinka qaranka ee goobaha gobolka Awdal oo dhan 4 degmo ee uu ka kooban yahay gobolka Awdal uu ka kooban yahay ayaa maanta halan ka baxaya oo bilaabmi doonta Britoola oo ah bisha 12-keega taasoo socon doonta ilaa 2 bisha waxa weeyaan 4-da Khamiista iyo Jimcaha intaas ayay socon doonta kaar qaybinto kaarka waxa qaadan doona hadii la yiraahdo dadkii oo maxay idaanay ka noqday kaarku ay istiwaan galiyay sanadii 2016kii istiwaan galiyay ee aan qaadanin kaarkooga kaarkoogi goobtii uu ka galay diwaan gelinta ayaa la geynaya halkaas ka doonay waa qofkii aan qaadan weeyaan waxa kale oo kaarka qaadan doona dadkii la diwaan galiyay 2020-2021ka ee maxay ee la diwaan galiyay ayaa iyaguna qaadan doona hadii la hadlo waxa aan ku jirin dadkii uu kaar ku halaabay ama goob bedelka ahaa ee degmo ilaa degmo isku la isku bedelay iyagu shahaadadii la siiyay ayay maalinta codaynta la imaan doonaa hadii Ilaahay yiraahdo intaasii ka dibna commissioner mother oo halkaasii ka hadlay ayaa waxa uu sheegay aan waxaan maanta halkan bisha tahay 30 bishii 3aad 2022 ku kala direyna degmooyinka Boorama Bakki Saylac iyo lugaya oo ka kooban 153 goobood shaqaalahoodii ciidamadii iyo halweynadii ka howlgalay kaar qaybinta iyo gaadiidkoodiiba waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan ciidamada qalabka sida ciidamada booliska iyo dhammaan shaqaalaha naga qayb qaatay waxaan kale u mahadnaqaynaa madaxda gobolka iyo madaxda degmada iyo dhammaan ciidii gacan ka geystay waxaan u sheegaynaa inay ooli doonaan aan kaararka goobaha muddo 3 maalmood ah hadhowtan lagu reebi doono 4 degmo ee gobolka ku kooban yahay halkaas ay ooli doonaan 7 casho oo dheeraad ah waxaanu filaynaa inay dadweynuhu ka faa'iideysan doonaan muddada kaarka ooli doonaan oo ay qaadan doonaan sida hore loo sheegayna kaararku waxa ka kooban yihiin dadkii isdiiwaan geliyay 2020-2021 iyo dadkii 2016kii isdiiwaan geliyay laakiin aan kaarka qaadan ee kaarkooda dib u noqdeen oo imika fursad u haysta in mar labaad ka faa'iideystaan oo kaarkooda qaataan waxaan dadweynaha ku boorineynaa xaaladda COVID-19 ee jirta awgeed inay raacaan tilmaamaha la siiyay ee kala fogaanshaha iyo faradhaqashada iyo inay isticmaalaan afsaarka iyo sanitizerka muddada ay ku jiraan kuyuga iyo muddada ay kaarka qaadanayaanba dhankooga mas-uuliyiin ka socda xisbiyada kulmiye iyo u cid oo halkaasii ka hadlay ayaa bulshada ugu baaqay inay soo dareeraan qaadashada kaarka cod bixinta maanta waxaa halkan ka baxaya bisha 3-keeda maarj gaadiidkii iyo shaqaalihii 4 degmo ee gobolkan Awdal ka kooban yahay kuwaasoo maanta la amba bixiyay hawshoodina ay halkan ka socoto Britoola 12-ka maarj ilaa 2 Abriil sidoo komishineerku sheegay waxay ka socon doontaa gobol oo 4 degmo ka kooban anigu waxaan kula dardaaranayaa maanta anoo ka wakiila saddexda xisbi in kaadho horaa ka noqday degmada oo ilaa 54 kun kaadha waxaan doonayaa in maanta aan u sheego in aanay idinka noqon kaadharkan dambe kaadhar badan baa idin yaala waxaan kaloo kula dardaarmayaa nimanka musharaxiinta ee doorashada golayaasha deegaanka iyo ay sheegay baarlamaanka doonaya inay isu sharaxaan inay ka qayb qaataan wacyigelinta hawshan kaadh qaybinta ee socota hawlwadeenadii komishanka ayaa saa ka baxaya waa kaadh bixintii 3 shay socon doontaa 2 arrimood baan rabaa inaan isdul taago arrinta koobaad waxa weeye waa in dadku muwaadiniintu ay qaataan kaadhka cod bixinta oo ay u qaataan oo ay ka faa'iideystaan doorkii hore waxyaabo dadku inay
soo dareeri waayeen oo qaadan waayeen baa dhacday markaa maanta waxaan leenahay intii hore ee qaadan weydeed 2016 iyo intiina waa la wadaa oo waa in la qaato weeyaan intii imkay register garaysay ee registerka isku register garaysayna wax weeyaan iyadana waa la wadaa labadii oo la isku daray ba marka dadkii loo wadaa marka waxaynu u baahanahay inuuna kaadhna inaga qasaarin gobolka ay dan u tahay murashixinta tartamaysa ayay dan weyn u tahay codka gobolka kor u kaca ayay dan weyn u tahay marka dadka waxaan ku boorineynaa oo cod dheer ugu sheegaynaa inay qaataan ayaan u sheegaynaa ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka uu dooro halkaasii ka hadlayna waxa uu sheegay waa aragtaan waxa loo amba baxaya dhamaan goobaha gobolka aw daliye salal oo xaruntoodu ay jaamacad Cabdiraxmuud tahay سوينا سبب هوس وصي طيلة هدا واحد كلي أي نوب بهن هنا واحد تردارن أي نوب تردارن ولا لينير هذا يدتك لو تغي يلا بدو لينير هذا حاول بيو سوق قلب قاتين وحملة أن هاي هوس إلا هيد كوجر جارو سد عدن ما يهفنان يستنان كتر تنا هوس إنه قطع قبل كوجو بدنا كاركن نقدام بين واحد ما أنت واكما تنبين لان در نیمه‌ی لانگاب نیمه‌ی رو حکومت چطور کل مسئله باره آلوقات؟ گوبل لانگاب های نگه دیگر نگوبل کلپت و حذیر چینیه. این کنتم کیو هرای نگه باقده یه این تیمی دنبه با. این مدت است حد عصیه تو دوباره کلا یک استان شکه با. کو قاضونه؟ هاوش است. مدت ایار گابر اینو هایسونه. و حمل چینی نه نیست اگو قرص دبادن نگو دماتو. سدا اینو بلابان ثینا. ایله هی های نگو گرب گلو. innaga dadaalun bay leen nooga baahan yahay dadaalka inta raaca waxa weeye waa digtoonida inuu ka digtoonaanayney aafadana dunida oo dhan haysata waa afxirkeenii inuu wada sidano wa abdullahi daahir wa istifiga caalamiga saab magaalada boorama